u jeedka caawa in halkan isugu nimid waa sidii dardaaran iyo sagootin lagu samayn lahaa ardaydii dhowaan loo soo dejiyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee O-levelka ee Ingiriiska. Macallimiinta oo ah kuwa maxay tolay bartana soo gaarsiiyey, kuwa maxay tolay na sharfay, maxay tolay cilmiga iyo aqoonta aan leenahay barta maxay tolay na soo gaarsiiyey. Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr, gobay ka mid ah isagoo gobayadii Satirin ee wuxuu yidhaahday, maamuus haddii ruux la siin magacna loo yeelin, mansab iyo haddii darajo sare cidi mulki hayso, qofka mudan mulki loo tixiyo lagu mafsuusiiyo inuu yahay midkii macalin aan muran ka taagnayn. Soo dhaweyn doona stageka maamulaha gudaha dugsiga Mr. Cabdiraxmaan Xasan Ibraahim, soo yidhaahdo kelmaddii ugu habooneyd. Marka loo eego iskuul ahaan Amaano, waanu garan karnaa xilligii lasoo bilaabay run ahaantii iyo maanta halkuu marayo. Alxamdulilah, maanta waxaan odhan karnaa Amaano waa iskuullada Soomaaliland ugu sarreeya ama geeska Afrika ugu fiican markaad eegto koritaanku iskuulku korayo iyo horumarka iyo isku xidhaanta mar walba maaragtay iskuulka uu samaynayo. Ardaydan maanta qalin jabinaysa oo A-levelka qalin jabinaysa international ah, intii anigu aan joogay oo ah sanadyo badh, run ahaantii waa ardaydii ugu dadaalka badnayd. Ardaydu waxay iskugu jiraan arday boardina iyo arday dheya. Waxaan garanayaa iyagoo mar walba xafiiska intay ugu soo booqdaan iyagu macluumaadka xitaa raadsanaya, isagoo iskuulku markasta dadaal iyo wax kasta uula garab joogo ayaa haddana markasta waxa weeyaan ay iyagu fikiro ay gaar u wataan oo horumara oo self study ah ay la iman jireen. Run ahaantii aada iyo aada ayay u dadaaleen, waqti badanna way geliyeen waxbarashadooda, waalidka oo isaguna mar walba garab taagnaa iyo macalimiintooda. Waxaan leeyahay Ilaahay adiga abaal siiyo waalidka iyo macalimiintaba. Ardaydana insha allah waad ku aflixi doontaan abaalka iyo tabacaad soo gasheen, horena waad ku sii socon doontaan. Soo dhaweeya maamulaha qaybta sekondariga Mr. Khalid, suu kalabadna ugu habboonaa inooga yidhaahdo stageka. Madasha aynu joognaa waa madal ka duwan oo iga dareen duwan, gaar ahaan aniga iyo guud ahaanba maamulka. Goobo badan oonu ku soo wada kulmaynay ardayda, ujeeddada ugu weyn ee xafladda maanta aynu fadhinaa waa in ardaydii ee O-levelka ee international examka indexelka ka baxay aynu ku nidhaahno waxa weeyaan hambalyo runtii safar dheer oo waxbarasho kadib. Maanta waxaad soo gaadheen guntii iyo gabagabadii, examka resultkiisii baad hesheen. Waxaa idii bilaabmaya safar kale oo waxbarasho, waxbarashadu ma dhammaato. Ujeedka guud marka ee xafladda, haddii aan ku bilaabo, ujeedadeenu ka leenaa waa inaanu ardaydaasi maanta waxa weeyaan aynu sagootino, kuna sagootino safar kale oo waxbarasho oo ay bilaabi doonaan. Qodobka labaad ee runtii ay daaran tahay waxa weeyaan xafladdeenu waxa weeye natiijada ardayda, oo runtii waalid iyo macalimiin iyo maamulba ka farxisay, oo natiijo aada u qurux badan imtixaankii u dambeeyey ee natiijaduna soo gaadhay ardayda way ka keeneen. Ardaydana dhammaantood ay ka wada gudbeen levelkaasi, oo sida caanka waxaynu naqaanaa dee arday qaar baa yuu loo soo qaraa, macnaha way dhaceen imtixaanka la yidhaahdaa hal arday oo aan gudbin kumuusan jirno qaabkai u wada faraxsan iyo wejiyadooda ayaabaynu ka aragnaa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa Cabdiraxmaan oo ah maamulaha qaybta primariga, soo isaguna kelmad hambalyo ah halkan ugu yidhaahdo. Soo dhawo Mr. Cabdiraxmaan. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa waxa weeyaan macalimiintii kusoo dadaashay runtii ardada quruxda badan leh ee caawayna hor fadhida, iyo waalidkii iyaguna kaalintooda ka qaatay runtii, iyo maamulkii iskuulkaba. Kolley xafladdan maanta u fadhinaa waxaan caawa waan u fadhinaa, dee waa ardada quruxda badan leh runtii inaan kala qayb galno farxadooda. Hambal ayaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Runtii wax kastoo dadaal lagu bixiyaana dee midhaheegu saas buu noqdaa. Runtii dadaalkii aad soo bixiseen iyo waqtigii muxuu ahaa aad ka soo faa'iidaysateen ayaad maanta halkaa kusoo gaadheen. Runtii waalidkana waxaan leeyahay runtii guul baad gaadheen, idinkana hambalyo. Kelmad baan ardayda odhanayaayo ah, maadaama aad safar waxbarasho ku jirtaan oo hadda heerkii koowaad runtii dugsiga aad ka baxdeen, qaarkiina ay jaamacad u diyaargaloobayaan, qaarna levelkii labaad ee levelka u diyaargaloobaysaan, kolba levelka aad u gudbaysaan, runtii waa inaad waxa weeyaan ardaygu u diyaargaraysnaado oo xog ka hayo ardayga jaamacad tegaya. Waalidkana runtii taas inay ku balaarugsanaadaan ardaygu markuu jaamacad gelayo, runtii inuu ardaygaasi waxa weeyaan uu diyaar u yahay amba uu garanayo
fakultiga uu galayo ee waliba uu ku wanaagsan yahay. ugu dambeyntaan ku soo dhaweynayna macalinka ugu dambeeya oo ah DOS ama Director of Studies-ka dugsiga Nano, Mr. Victor. When we received results on 24th, everyone was happy at Amano, and we took exactly a half an hour to analyze your results. My first message is congratulations. You made everyone happy, and not to mix the words, you are the best in Somaliland. Because we did the analysis. And waxaan u yeelayaa sidoo kale madaxa macallimiinta dugsiga sare Damalash. After we received the result, I felt very happy as a teacher, because I taught these students for 3 years mathematics, and I saw it was very good result and they did it. But as a school, I would like to say thank you, this batch, because they put the school in the front line. This is a result of a teamwork. When I'm saying teamwork, teachers are there, students plus parents, okay? Really, we appreciate and we thank you, teachers, students plus parents. Hadana waxaan sameeyaa macallinka u dhigi jiray ardaydan geography-ga Jacob. And Mr. Bochakov, welcome on the stage. Let me take this opportunity and say thank you for our beloved, let me call you graduates. Parents, I also say thank you. You gave us good students. We have given you back good students. Just support them. They are going far. They have managed to score highly. They have ambitions. We have been talking to them in their respective lessons. And I can tell you for sure, this is a lot that is going to be a good lot. So thank you very much for your cooperation. I miss you already. Okay? So the way Namit Kamida Walidinta and Ahana Wazirki or Shadaha, Mr. Shaim. So the Wazir. ugu horeyn ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala mar labaadka waxaan u mahadcelinayaa dugsiga Amaano oo dadaalkan soo gaarsiiyey ardayda waxa kale oo u mahadcelinayaa ardayda qiimaha leh ee caawa halkan farxadda aynu kula qaybsanayno ee guusha soo hooyey ee naftooda dhisay ee dadaalay oo iyagana u hambalyeynayno waxaan mar saddexaad u hambalyeynayaa waalidiinta ardayda kusoo tabcay ee tacabka soo geliya muddada dheer. Waxaan ku soo dhameynayaa mid ka mid ah waalidiinta ardaydooda hadda ay dhameeyeen programkan ee levelka waalid Cabdilatiif ayaan ku soo dhaweyn doonaa. Soo dhawey. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay ardaydaas aynu caawa joogno xafladoodii ay kaga takhrujiyeen iskuulka Amaano una gudbayeen waxbarasho kale oo kasii sareysa oo kala duwan nin walba uu meel insha allah khayr qabto uu wejiga saari doono oo aynu rajaynayno inay sidaa ay u yihiin muunada quruxda badan marar dambena aynu la kulanno iyagoo muunada quruxda badan ah mid walbana uu anfacay naftiisii macallinkiisii waalidkiisii waddankiisii mid walba uu anfacay isagu is anfacay ayaynu insha allah aynu rajaynaynaa inay la kulanno. Imikana waxaan kusoo dhaweynayaa mid ka mid a macalimiinta ardaydan wax soo baray gaar ahaan macalinka luuqadda ingiriisiga let me welcome on the stage Mr. David, the English teacher of the secondary section. Please welcome. I want to congratulate you for the excellent performance that you displayed. In my department as English, we managed to get 4 A stars. And 3 A's, which was a brilliant performance. And then, and sidoo kale waxaan ku soo dhaweyn doonaa Musa oo ah macallinka chemistry-ga iyo biology-ga ee qaybta dugsiga sare
Mr. Mumusa, welcome on the stage. Kano is the right place. We lead and others follow. It is very evident, you can see. That's why we are here today to celebrate. And we will continue to lead. So, I'm so glad to be here. I'm going to support you. Oo igna qayb ka mid ah xafladda la qayb ardaydan Sacad Raad Sacad Rasuul Weyne. Waxaan jecelahay inaan hal shay idiin sheego, taasina waxa weeye mid aan naftaydiina fiinaba kula dardaarmay, maadaama oo aynu isla nahay arday. Marka koowaad, horta cilmigu waxa weeye waa wixii laabaha ku qoran, maaha wixii laymamka ku qoran. Saalla ajrigeed waa inaynu ku faraadgaano cilmigayna la baray. Waxa weeye waalid iyo macalin iyo waxa weeye asxaab xataa ina caawisa ay jirtay oo ina lasoo baray oo ina xataa ka baranay waxa weeye dad aada aqoontooda u sarayso. Cilmigaas ha noqdo mid laabeena ku qoran aynu u gudbino jiilka inaga dambeeya.